صاحبي هذا هو حدونا يا إن إذا لو ذا وشيت كحول قل كان من التري إذا ماذا قلب كسبه إس إس خاتم وقلب تاعي وبحين تولد حرارة كأي إس إس إي إسلام كاسنا وحى وداري هي وشيت ذا كده بيسي هذا هو حنكا عصنا يا إن المقال كان لايك سعر توصينا شير كريسيد رجعوا بيسان أو هاي بحان كسو وشيت ذا بريجا برعو أي دور كي مالمودي ودم بيسي waxay falaam dhidroo gaar ahaan weerarada loo yaqaan gaadaha ka wadeen meel aan masaafo ahaan si ay uga fogaayeen tuulada xararanka ee SSC Khatumo oo kaabiga u saaran ama ihlaadii 13 km u jirta deegaanka Oodela oo degsiimada Talaa ay ka soo jeedo bariga Burco waxa kale oo la sheegay in ragan sameenaya weerarada gaadmada ay qaar kood qayb ka yihiin abayaashooda boqolalka maxabiis ee dawladda SSC Khatumo ugu xiran jilayaasha laascaanood kuwaas oo laga soo qabtay 22kii August dagaalkii gabalka lagu riday military-ga Somaliland laba maalin ka hor ayay ragan gaadaha ay wax jidka u galeen ama jidka ay u sameysteen laba dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Buuxoodle ama xararanka oo ku soo jeeday meel aan saa uga fogaay tuulada Oodanle si ay xaasiskooda uga soo kixiyaan halkaasi oo haybahan ka soo jeeda isla bariga Burco balse nasiib darro halkaas waxay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen wiilasha xaasiskoodii hadaba qorshaha military ee SSC Khatumo ee galabta halkaas u gaareen ayaa salka ku haya in 24 ka saacadood ay ugu soo aadeen ay gacanta ku soo dhigaan ragaasi weerarada gaadmada deegaanadaasi haatana ka sameeyay dhowrkii maalmood ee u dambeeyay reer guraaga ama reer miiga ayaa sheegay in dhowrkii maalmood ee u dambeeyay ay arkayeen ragan oo koox koox ah in raadadkoodu ay soo mareen ama soo galeen deegaanadaas ama meel aan masaafo ahaan si ay uga fogaayeen xararanka ciidamada military-ga SSC saraakiisha hoggaaminaya aan la xiriiray ayaa ii sheegay inay farayaan dadka degan tuulada Oodanle inay laba mid uun soo galaan in ay iska soo fogaayaan isla markaasna farta ugu fiiqaan ciidamada hawlgalka sameynaya ragaasi halka ay ku sugan yihiin ama halka ay joogo ama inaysan gabaad ka dhigan Oodanle ama in ay dadka degan tuulada Oodanle guud ahaanba ay ka guuraan dhulka maadaama degsiimahan dhulka lahaanshihiisa la kasago ay leeyihiin reer SSC Khatumo balse waxay haatana iyagoo tixgelinaya qadarinaya jaar wanaagga iyo Soomaalinimada military-ga SSC iyo shacabka reer xararankuba ay farayaan reer Oodanle inay u hoggaansanaadaan shuruucda iyo awaamirta ciidamada military-ga ee hawlgalka ku jira saaxiibey hadaba waxaan doonayaa in aan idin la wadaago ujeedka hawlgalka military ee ciidamada qalabka sida SSC Khatumo galabta ay ugu baxeen tuulada xararanka ee SSC isla markaasna waxa uu daaran yahay ujeedada ka dambeysay hadaba waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto sina sheer gareysid rag hubaysan oo haybahan ka soo jeeda bariga Burco ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeysay waxay falaam dhidroo gaar ahaan weerarada loo yaqaan gaadaha ka wadeen meel aan masaafo ahaan si ay uga fogaayeen tuulada xararanka ee SSC Khatumo oo kaabiga u saaran ama ihlaadii 13 km u jirta deegaanka Oodela oo degsiimada Talaa ay ka soo jeedo bariga Burco waxa kale oo la sheegay in ragan sameenaya weerarada gaadmada ay qaar kood qayb ka yihiin abayaashooda boqolalka maxabiis ee dawladda SSC Khatumo ugu xiran jilayaasha laascaanood kuwaas oo laga soo qabtay 22kii August dagaalkii gabalka lagu riday military-ga Somaliland laba maalin ka hor ayay ragan gaadaha ay wax jidka u galeen ama jidka ay u sameysteen laba dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Buuxoodle ama xararanka oo ku soo jeeday meel aan saa uga fogaayeen tuulada Oodanle si ay xaasiskooda uga soo kixiyaan halkaasi oo haybahan ka soo jeeda isla bariga Burco balse nasiib darro halkaas waxay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen wiilasha xaasiskoodii hadaba qorshaha military-ga SSC Khatumo ee galabta halkaas u gaareen ayaa salka ku haya in 24 saacadood ay ugu soo aadeen ay gacanta ku soo dhigaan ragaasi weerarada gaadmada deegaanadaasi haatana ka sameeyay dhowrkii maalmood ee u dambeeyay reer guraaga ama reer miiga ayaa sheegay in dhowrkii maalmood ee u dambeeyay ay arkayeen ragan oo koox koox ah in raadadkoodu ay soo mareen ama soo galeen deegaanadaasi ama meel aan masaafo ahaan si ay uga fogaayeen xararanka ciidamada military-ga SSC saraakiisha hoggaaminaya aan la xiriiray ayaa ii sheegay inay farayaan dadka degan tuulada Oodanle inay laba mid uun soo galaan in ay iska soo fogaayaan isla markaasna farta ugu fiiqaan ciidamada hawlgalka sameynaya ragaasi halka ay ku sugan yihiin ama halka ay joogo ama inaysan gabaad ka dhigan Oodanle ama in ay dadka
دعين تولد عودة نجودي هم بأي كجورا رولكا ما دام دكسي ما هن رولكا لهاشي سألك سكو عليه غير أساسي خاتمه بس وحي هاتنا يجو تحجلني قدرنا يا شارونا كي الصومال نمضى ولا ترجع أساسي يا شعب كرير حرارن كوبا أي فريا غير عودة لا إن يوهم قاسر هذا عن شروع ضيا وأميرسا إذا مدى من ترجع يا حوقلك كجيرا صاحب الهدف وحدونا يا إن إذا لو ذا وشيت كحول قل كن من السريع إذا ماذا قلب كسيدي إس سي خاتم وقلب تاعي وقب حين تولد حرارة كأي إس سي إسلام كاسنا وحد وداري هاي وشيت ذا كدم بيسي هدف وحن كعصنا يا إن المقال كان لايك سعر توصينا شير كريسيد رجعه بيسان أو هاي بهان كسو شيت ذا بريج برعه أي دور كي معلومه ودم بيسي waxay falaam dhiro gaar ahaan weerarada loo yaqaan gaadaha ka wadeen meel aan masaafo ahaan si ay uga fogaayeen tuulada xararanka ee SSC Khatumo oo kaabiga u saaran ama ihlaadii 13 km u jirta deegaanka Oodala oo degsiimada taala ay ka soo jeedo bariga Burco waxa kale oo la sheegay in rag sameenaya weerarada gaadmada ay qaar kood qayb ka yihiin abayaashood boqolalka maxabiis ee dawladda SSC Khatumo ugu xiran jilayaasha laascanood kuwaas oo laga soo qabtay 22kii August dagaalkii gabalka lagu riday military-ga Somaliland laba maalin ka hor ayay ragan gaadaha ay wax jidka u galeen ama jidkooyay u sameysteen laba dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Buuhoodle ama xararanka oo ku soo jeeday meel aan saa uga fogaayeen tuulada Oodanle si ay xaasaskooda uga soo kixiyaan halkaasii oo haybahan ka soo jeeda isla bariga Burco balse nasiib darro halkaasii waxay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen wiilasha xaasaskoodii hadaba qorshaha military-ga SSC Khatumo ee galabta halkaasii u gaareen ayaa salka ku haya in 24 saacadood ay ugu soo aadeen ay gacanta ku soo dhigaan ragaasi weerarada gaadmada deegaanadaasi haatana ka sameeyay dhowrkii maalmood ee u dambeeyay reer guraaga ama reer miiga ayaa sheegay in dhowrkii maalmood ee u dambeeyay ay arkayeen ragan oo koox koox ah in raadidkoodu ay soo mareen ama soo galeen deegaanadaasi ama meel aan masaafo ahaan si ay uga fogaayeen xararanka ciidamada military ee SSC saraakiisha hoggaaminaya soo aan la xiriiray ayaa ii sheegay inay farayaan dadka degan tuulada Oodan leh inay laba mid uu soo galaan in ay iska soo fogaayaan isla markaasna farta ugu fiiqaan ciidamada hawlgalka sameynaya ragaasi halka ay ku sugan yihiin ama halka ay joogo ama inaysan gabaad ka dhigan Oodan leh ama in ay dadka degan tuulada Oodan ee guud ahaanba ay ka guuraan dhulka maadaama degsiimahan dhulka lahaashiisa ala kasoo aleeyeen reer SSC Khatumo balse waxay haatana iyagoo tixgelinaya qadarinaya jaar wanaagga iyo Soomaalinimada military-ga SSC iyo shacabka reer xararan kuba ay farayaan reer Oodan leh inay u hoggaansanaadaan shuruucda iyo waamirta ciidamada military-ga ee hawlgalka ku jira saaxiib ee hadaba waxaan doonayaa in aan idin la wadaago ujeedka hawlgalka military ee ciidamada qalabka sida SSC Khatumo galabta ay ugu baxeen tuulada xararanka ee SSC isla markaasna waxa uu daaran yahay ujeedada ka dambeysay hadaba waxaan ka codsanayaa in aad muqaalkan like saarto siina share gareysid rag hubaysan oo haybahan ka soo jeeda bariga Burco ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeysay waxay falaam dhiro gaar ahaan weerarada loo yaqaan gaadaha ka wadeen meel aan masaafo ahaan si ay uga fogaayeen tuulada xararanka ee SSC Khatumo oo kaabiga u saaran ama ihlaadii 13 km u jirta deegaanka Oodala oo degsiimada taala ay ka soo jeedo bariga Burco waxa kale oo la sheegay in ragan sameenaya weerarada gaadmada ay qaar kood qayb ka yihiin abayaashood boqolalka maxabiis ee dawladda SSC Khatumo ugu xiran jilayaasha laascanood kuwaas oo laga soo qabtay 22kii August dagaalkii gabalka lagu riday military-ga Somaliland laba maalin ka hor ayay ragan gaadaha ay wax jidka u galeen ama jidkooyay u sameysteen laba dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Buuhoodle ama xararanka oo ku soo jeeday meel aan saa uga fogaayeen tuulada Oodan leh si ay xaasaskooda uga soo kixiyaan halkaasii oo haybahan ka soo jeeda isla bariga Burco balse nasiib darro halkaasii waxay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen wiilasha xaasaskoodii hadaba qorshaha military-ga SSC Khatumo ee galabta halkaasii u gaareen ayaa salka ku haya in 24 saacadood ay ugu soo aadeen ay gacanta ku soo dhigaan ragaasi weerarada gaadmada deegaanadaasi haatana ka sameeyay dhowrkii maalmood ee u dambeeyay reer guraaga ama reer miiga ayaa sheegay in dhowrkii maalmood ee u dambeeyay ay arkayeen ragan oo koox koox ah in raadidkoodu ay soo mareen ama soo galeen
دیگر نداشته اما میل آم سافه هستی اوگو فوقی حرارت که اگر مدام ملتی اسسی سرکیش و گامی نسوان لحظه داره یا ایشه گی اینای فرایان داد که دیگر طولد عود له اینای لبامید اون ساقلان این ایسکس فوقیان اسلام مرکز نفرت اوگو فیقان اگر مدام حاولگل کسامین ایا رگاسی حلقای کسیوی یه نم حلقای چوگو اما ایس اینای سنگبات کردیگر عود له اما این ای داد که دیگر طولد عود له گوده هم به ایک گوران ول که ما دام دکسی مهان بلکه لحشی سالکسکو علیه غیر اساسی خاتمه بلکه وحی هاتنا یکو تحقیل نیا قدری نیا چاروناگی و سومالی نمدا ملتی اساسی شعب کرر حرارن کو باعی فرایان غیر عودن لی این ایوه قاسر دان شروع دیا و میرسا این مدا ملتی حاکل کوچیرار صاحبي الهدوء حدونا يا إن إذا لو ذا وشيت كحول كل من التري إذا ماذا قلب كسداء إس سي خاتم وقلب تعيق بحين تولد حرارة كإس سي إسلام كاسنا وح وداري هي وشيت ذا كده بيسي هدبا وحن كعصنا يا إن المقال كان لايك سعر توصينا شير كريسيد رجعوا بيسان وهاي بحان كسي وشيت ذا بريج برعو أيار دور كي معلومه قدم بيسي وحي فرال عمد الرو غارهان ويرهد اللو يقانو غاده هكو ديين ميلان مسافهان سيا وقفغين تولاد حراران كاي اساسي خاتومو او كابيغا او ساران اما إهلاد دي صدح يطوان كيلومتر او جرتا ديگان كا او دلا او دكسيمدا تالا اي كسو جي دو باريغا برعو وحا كالولا شيغاي ان رقان سامينا يو ويرهد قاد مدا اي قاركود قيب كيهين ابياشود بقولال که محبیس دولت دیس سی خاتم او حیران چلایش لاس عناوت کو اصول لگ سوق قبطی شنیال باتن که اگستگال کی قبل که لغو ریدی ملتیگی سومالی لر لب مالن کهر آیی رگن گذاه ای وحی چیت کو گری نم چیت کوی او سمستن لب دنی راه او کسی چه دبوه هد لی محرر که او کسی چه دمیل آنسه او گفته این دولت عودن لی سی حساس کود او گسوق حیان حال کاسی او های به هنگسی چه ده اسلام بریگ برعو بلسه نصیب در رحل کسی وحی داو عیکل دوونی کسی گردن ولش حساس کودی. حدبا قرشها ملتیه اساسی خاتم و اجربت حال کسی او گردن آیا سلک کوهیا این افری لواط کس عدود این وسیو آدن ای که عنتا کس ریگان رگاسی و رده قدم ده دیگر نداسی آتنا کس ما اینه یی دور که معلومه اودن بیسی خیر گرگ امر خیر میگا یا شگی این دور که معلومه اودن بیسی ارکیان رگان آکوه کوه این خدات کدای سومرن اما سوگلن دیگر نداشی آمیل آم سافه هستی اوگو فوقی حرارن که اگر مدام ملتی اساسی سرکیش و گامی نسوان لحظه داره یا ایشگی اینای فرایان داد که دیگر طولد عودن له اینای لبامید اون سوگلن این ایسکس فوقیان اسلام مرکز نفرت اوگو فیقان اگر مدام حاولگل کسامین ایا رگاسی حلقای کسیوی یه نم حلقای چوگو اما ایس اینای سنگبات کردیگر عودن له اما این ای داد که دیگر طولد عودن له گوده هم به ایک گوران ول که ما دام دکسی مهان بلکه لحشی سالکسکو علیه غیر اساسی خاتمه بلسه وحی هاتنا یکو تحقیل نیا قدری نیا چاروناگی و سومالی نمدا ملتی اساسی شعب کرر حرارن کو باعی فرایان غیر عودن لی این ایوه قاسر دان شروع دیا و میرسا این مدا ملتی حاولگل کوچیرار صاحبي الهدوء حدونا يا إن إذا لو ذا وشيت كحول كل من التري إذا ماذا قلب كسداء إس سي خاتم وقلب تعيق بحين تولد حرارة كإي إس سي إسلام كاسنا وح وداري هي وشيت ذا كده بيسي هدبا وح كعصنا يا إن المقال كان لايك سعر توصينا شير كريسيد رجعوا بيسان أو هاي بحان كسي وشيت ذا بريج برعو أي دور كي معلومه قدم بيسي وحي فرال عمد الرو غارهان ويرهد اللو يقانو غاده هكو ديين ميلان مسافهان سيا وقفغين تولد حراران كاي اساسي خاتمو او كابيغا او ساران اما إهلاد دي صدح يطوان كيلومتر او جرتا ديگان كا او دلا او دكسيمدا تالا اي كسو جي دو باريغا برعو وحا كالولا شيغاي ان رقان سامينا يو ويرهد قاد مدا اي قاركود قيب كيهين ابياشود بقولال که محبیس دولت دیس سی خاتم او حیران چلایش لاس عناوت کو اصول لگ سوق قبطی شنیال باتن که اگستگال کی قبل که لغو ریدی ملتیگی سومالی لر لب مالن کهر آیی رگن گذاه ای وحی چیت کو گری نم چیت کوی او سمستن لب دنی راه او کسی چه دبوه هد لی محرر که او کسی چه دمیل آنسه او گفته این تولد عودن لی سی حساس کود او گسوق حیان حال کاسی او های به هنگسی چه ده اسلام بریگ برعو بلسه نصیب در رحل کسی وحی داو عیکل دوونی کسی گردن ولش حساس کودی
هدبا قرشها ملتيرية إس إس خاتمو إجربته هالكاسي وقارن أيا سلكا كهيا إن أفر يلا واتك سعدو ذي نقصو آدن أي كأنت قصو لجان رجاسي ورضا قاد مدا ديجان داسي هاتنا كسمين أيي دور كي مالمودي أودن بيسي خير جراجة أمير خير ميجا أيا شيء إن دور كي مالمودي أودن بيسي أركيين رجان أو كوح كوحا إن خدت كدو أي سومرين أما صوغلين deegaanka daasi ama meel aan masaafahan si ay uga fogeyn xararanka ciidamada military SSC saraakiisha hoggaaminaysa aan la xiriiray ayaa ii sheegay inay farayaan dadka degan tuulada Oodan leh inay laba mid uun soo galaan in ay iska soo fogeeyaan isla markaasna farta ugu fiiqaan ciidamada hawlgalka sameynaya ragaasi halka ay ku sugan yihiin ama halka ay joogo ama inaysan gabaad ka dhigan Oodan leh ama in ay dadka degan tuulada Oodan guud ahaan ba ay ka guuraan dhulka مدام دكسي ماهان ملكا لهاشي سالك سكو عليه غير اسسي خاتمو بل سي وحي هاتنا يغو تيغلني قدرين يا شاروناكا يا صومالي نمدا لتري اسسي يا شعب غير حرام كوباي فريا غير اوذن لي ان يوهو غاسلان شروع ذا يا وميرسا اذا مدى ملتري يا هاو غالكا كوشيرا صاحب الهدف وحدونا يا إن إذا لو ذا وشيت كهول قل كلمة سريعة إذا ماذا قلب كسيء إس سي خاتم وقلب تاعي وقب حين تولد حرارة كأي إس سي إسلام كاسنا وحد ودري هي وشيت ذا كدم بيسي هدبا وحن كعصنا يا إن المقال كان لايك سعر توصينا شير كريسيد رقه بيسان أو هاي بهان كسي وشيت ذا بريج برعه أي دور كي مالمودي ودم بيسي waxay falaam dhidroog gaar ahaan weerarada loo yaqaan gaadaha ka wadeen meel aan masaafahan si ay uga fogeeyeen tuulada xararanka ee SSC Khatumo oo kaabiga u saaran ama ihlaadii 13 km u jirta deegaanka Oodala oo degsiimada taala ay ka soo jeedo bariga Burco waxa kale oo la sheegay in rag sameenaya weerarada gaadmada ay qaar kood qayb ka yihiin abayaashood boqolalka maxabiis ee dawladda SSC Khatumo ugu xiran jilayaasha laascaanood kuwaas oo laga soo qabtay 22kii Agoosto dagaalkii gabalka lagu riday military ee Somaliland laba maalin ka hor ayay ragan gaadaha ay wax jidka u galeen ama jidkooyo u sameysteen laba dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Buuhoodle ama xararanka oo ku soo jeeday meel aan saa uga fogeeyeen tuulada Oodan leh si ay xaasaskooda uga soo kixiyaan halkaasi oo haybahan ka soo jeeda isla bariga Burco balse nasiib darro halkaasii waxay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen wiilasha xaasaskoodii hadaba qorshaha military ee SSC Khatumo ee galabta halkaasii u gaareen ayaa salka ku haya in 24 saacadood ay ugu soo aadeen ay